Beesha Guuleedgarad ayaa ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee jeneraal Abdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey oo ku sugan magaalada Buhodle 550 askari iyo gaadiidan 4 tigreeka iyo 1 gaari oo xamuul ah. Dhuqaashiiyo waxgaradka beesha ayaa goobta wareejinta ka wada hadlay. Anigoo ah Aaqil Cali Xaaji Cumar Qaal oo beesha Guuleedgarad dhuqaasheeda ka mid ah, gaadiid tignika oo 4 ah iyo baabuur xamuul ah iyo 435 nin oo ciidana ayaan ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Kooda Guuleedgarad la yaado ama Barkad Badeenaanaysta markana magaca la soo qaato qabiil ahaan yay ka soo jeedaan gaadiidkan iyo ragga kani. Aniga waa igaranaysaa Chief Caaqil Cabdillaahi Maxamed Deeg baan ahay. 3-4 caaqil oo ka 5-4 caaqil oo kale waa joogtaa. Hunnuhunnuhina hadal maalihin birisina wax harag maaha. Waana arkaysaana waa iscadaynanaa, waana soo kordhinanaa, 3 gaari oo dambena waa keenanaa. Wadooyin iyo wax iyo horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay xanay ku jab xaasido ku jab xanay ku hadh. 4 gaari baabuurta waa 4 tignikada ah iyo gaari xamuula oo ciidanka saadka iyo infantriga u qaaday. Ciidanku 435 wey hubkoodii yaryaraa wata, tignikadoodu waa 4, gaarigaasina waa ka. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Barkad wixii laga sheegay maantay fagaare yaalaan oo 4 tignika tahay iyo gaariga xamuulka haya siday qalabka yaanu la wareegnay, de si cad baanu la wareegnay, waxba yani tuugna ma hado, waa la wareegnay, waana ciidan dowladeed laga bilaabo hadda. Waxa weeyaan ciidan dowladeed weey, waxa weeyaan inta kale dhulbahante guud iyo gaar ahaan reer caymeed. Waxaanu leenahay sida Barkad sameeya waxay la tahay dalkan waxaa wax ka noqon doona ama waxay doontaba ha ahaatee wax ka noqonaya. Ninkii dee xoreysta dalku hadda waa la haystaa, markaa ninkii xoreysta oonbaa wax ku leh. Min fadlakum hadhow ayaan lakala caban kaleyaadsheegan. Waxaan leeyahay gaadiid fara badan baa yaalla, wixii ka qayb geli karaya haddeerna soo baxeen, wixii gadaale imanayaa inay yimaadaan difaaca. Difaacana sidii uu sheegayay Suudaanku dee waa hal dhagax baynu laba shimbirood ku dilayna.